Well, let's give a round of applause to UNDP. They are the reason we have. Three things you, as the future of Somalia, can do: demand your rights for women's participation in political processes, change this habit and custom of female genital mutilation, and build trust and confidence in your communities. Today, we hosted an organized 100 Young Voices Conference Somalia, an initiative supported by UNDP that has brought together 100 young voices from all over Mogadishu. We mainly targeted university students around Somalia to talk to them on how they can have a violence-free future. horta taadiyada loo geysanayo dumarka waxaan aaminsanahay si loo yareyn karo waxay tahay dadka qofka dumarku waa hooyo ee waxa geysanayo hooyo u tahay walaalay la tahay way u dhaxdaa macnaha marka horta koow inuu qofka ogaado qofkan waxa la Soomaali waxa dhahan waxa waaye dad oo birmageydo marka inay ogaadaan awl dhaqankeena aan tilmaamay taas inuusan habooneyn in dumarka oo dib loo geysto waayo waxay u bixiyeen birmageydo marka dadku inay ogaadaan inay dumarku yihiin birmageydo aysan ugu habooneyn in dhibkan loo geeyo marka hadii la sameeyo wacyigelin badan waxaan aaminsanahay inuu yaraanayo dhibkan dumarka xataa xilka Soomaaliya way qaban karaan maxay leeyahay rag Soomaali way xili waayeen 22 years ah waxa ku jirna dagaal soo gacmaha oo raga u dhiibnay mustaqbalka Soomaaliya ayagana waxay qabayeen marka hadda waxaan oran lahaa xataa janis hala siiyo dumarka commissionka ay uga qayb galaan doorashooyinka soo wax badan ay Soomaaliya ay ka bedeli kartaa isla dumarka